magaalada Buurmey ee xarunta gobolka Udalay waxaa si rasmi ah looga daafuray xarunta cilmi baarista iyo daraasadka ee Buurmey Innovation Hub. Xaruntani oo noqonaysa xarun nooceed oo cusub yahay oo lagu soo kordhiyay magaalada Buurmey isla markaana bulshada qaybeed kala duwan ay baahi weyn u qabeen ayaa madashii lagu daafuray waxaa ka soo qayb galay qaar ka mid ah aqoonyahanka iyo dhalinyarada badiyaal doorka ee gobolka Udal. Ugu horreyn hadaba madashani waxaa ka hadlay Professor Yunis Cabdiraxmaan Yunis oo ah aasaasaha xaruntani cilmi baarista iyo daraasaadka ee Buurmey. Waxaanu halkaasi ka sheegay xaruntan aan maanta rabno inaan dah furno waa madal aan ugu talagalnay in ay bulshada bislayso, wax lagu dadaalo ama waxa weeyaan wax la geliyo waxa ugu muhiimsan bini'aadamka. Sidii nabigu weyn noo sheegay sallallahu calayhi wasallam, doon baan wada saarannahay, doontaas ayaynu waxa weeyaan hadday badbaado unbala wada badbaadayaan. Doontaasaan rabnaa marka inaan qayb ka noqono dadkii badbaadinaya. Marka waa meel ama waa garoon ama waa madal aan ugu talagalnay in lagu abuuro ama lagu soo saaro ama aasaaska loo dhigo human resource-ka bini'aadamka ama dadkeena ama bulshadeena. Waxay qaban doontaa services ama waxqabad ama waxa weeyaan khidmaad fara badan. Qaar ka mid ah ayaan halkan ku soo koobi doonaa anoo ka faa'iideysanaya waqtigana soo koobaya. Service-ka ugu horreeya ama waxqabadka ugu horreeya rabna inaan bulshada u qabanno waxa weeye guriga intaa leegaan kureynay ee sagaalka qola in la helo meel ay ardaydii wax ku akhristaan iyo dadkii wax akhriska jeclaa. Nine rooms weeyaan waxa weeyaan meeshaas in duruustiisii yoomigii meel uu ku akhristo ma hayo ardaygii, si loo helo meel uu ku akhrisan karo waxa weeyaan suuqiina looga keeni karo, fadhi kudurirkaan uga soo kaxayn karno, waxa weeyaan shaahiisiina isagu cabaya waxna ka faa'iideysanaya, durustiisina ka faa'iideystay, shaahiisina cabay. Marka service-ka ugu horreeya waa in wax akhriskii aanu waxa weeyaan xoojino, wax akhriskaasoo waxa weeyaan ardayda ay u furanta charge aan mataqaana aad u weyniina laga qaadi doono oo bilo ah, weekly ah ama toddobaadla ah iyo maalinla ah, wax fudud fudud oo una dareemi karin oo prepared-ka inta ku shurta ah. Service-ka labaad waxa weeye ay madashani mataqaana ay u noqon doonto aasaaska ama marjica in la helo meel doodaha togan ee bilaaturxaanta leh ee weliba cilmiyeysan lagu qaban doono, kuwaas oo waxa weeye doodahaas ama waxa weeyaan discussion-ka ama wada xaajoodka dabadeed ciwaanna laga samayn doono waxa weeyaan, kadibna maadaama gobolku gobolkii uu yahay aqoonyahanada ama gobolkii aqoonyahanka in cilmi baarayaal loo diri doono si ay uga soo mataqaanaa interpretation ugu soo sameeyaan oo waxa weeyaan wax loo isku sheego, maaha in wax la iska sheego laakiin waa in wax loo sheego oo lagu soo celiyo bulshadii halkaasaa qaldanayd cilmi iyadoo facts la adeegsanayo cilmi baaristii. Meesha saddexaad ee rabno waa meel qof walba hibadiisii uu ku soo bandhigan karo, haddii ay tahay mid xirfadeed, haddii ay tahay mid ganacsi, haddii ay tahay mid fikradeed iyo haddii ay tahay mid suugaaneed. Waa meel qof walba oo dhalinyar ah waxa weeyaan aanu ku xidxidi doono si uu hibadiisa u soo saaro. Haddii ay noqoto hibadaasiba ganacsina aan isku xidhi doono dadka waxa weeyaan istismaarka ama investment-iga bixiya ama maalgelinta bixiya iyo ninkii fikraddii wax keenay hindisaha iyo hal-abuurka ahayd. Sidoo kale training-ka inuu qofku wax qori karo, training iyo seminars badanna waan ku qaban doonaa oo waxa weeye tanmiye bashariye oo badnaan doonta ama waxii bulshada la xiriira. Waxaan iyadna meesha ka maqneyn oo waxa weeye hadda jeer waajib wax walba kasoo horan doonta dacwada iyo wacyigelinta. Mar walba waxay noqon doontaa madal aan dacwadii waxa weeyaan ku duubno, lagu soo bandhigo oo waxa weeyaan la yimaado, hadday media tahayna aan ugu yeedhno waxa weeyaan dacwadiida meel hadii jir dacwada laga wado. Aniga shakhsiyan farxad gaar ah bay runtii ii tahay caawa inaan kala soo qayb galo munaasabadda furitaanka ee Buurmey Innovation Hub.
waxaan si gaar ah ugu amaanayaa akhyaarta inoo furay halkani in muddo dhexdaas ah wax yar moodadeysay boorame in hoos u dhac ku yimiday hal abuurkeeda. Mashruucii ugu weynaa la galay dhowr sagaashankii lasoo bilaabay jaamacadda Camuud iyo waqtigii caafimaadka oo dalka oo dhan burburay wax badan laga qabanayay gobollada kaloo dhan waynu kaga horeynay. Intan dambe waxaad moodaa inuu gaabis uu inagu yar dhacay baad ayaad dareemaysaa. Waana runtii wax lagu yididiiloodo meelo noocan oo kale ah oo casrigoodii iyo waqtigoodii bay la socdaan ayaan anigu isleeyahay. Waxaa laga yaabaa maanta sida ku bilaabmaysana in la yaraysto oo gurigan yar inkastoo dee standardka boorama uu guri weyn ka noqonayo laakiin lays tiraahdo dee malaha waa dadaal yar oo kartidiisu weli ayna sii ridnayn. Waxaa la sheegay Xusni Mubaarak ayaa bar yidhi jasiiray soo tusa waa bilowgii markay calcartaleeda jasiira la qabtay. Maxaasaa la soo tusay meel yar oo aanu islahayn halkan baa idaacadda de uu ka seexan laayahay habeen iyo dhadaar halkan bay ku shaqaysaa aanu islahayn. Maanta markaa dee casrigii wuuba ka sii xagjama sanduuqa yar buu ilaahleyi halkaa yar baa waxaanu ka gam ilaana. Physical infrastructure kama aha, waxa alaabta taala kuraasta iyo miisaska iyo kamaradaha iyo kombyuutarada ma aha, waa hal abuurka iyo hamiga dadka ku jira waxa meesha qiimo u yeela ama qiimo tira. Dadka la isku dhaafaa, la iskuma dhaafo biraha, biraha waa la iibsan karaa, dad baanadse aanad iibsan karayn. Marka tanna yana inala yaraan waa dadaal weyn, hambaryaanu idin leenahay. Marka waxaan aad ugu rajaynayaa kolley waxyaaba fara badanna way sheegeen oo uu sheegay Yoonis uu ku mahadsan yahay ururinta iyo kaydinta taariikhda gobolkana ha ku daro. Aad baan ugu rajaynayna, waayo waa arrin laga maarmaana oo meesha taalla. Haddaanan taa la samayn, dee weligeedba inaad la iska hadhadlo uune waxaa leeyahay waxay meesha ka taraysaa ma jirto. Waxaa loo baahanyay markii akhraska la marayay aniga aad bay ii soo jiidatay xaqiiqatan in la soo celiyo mashruucyadii buugtii la akhrin jiray waxyaabaha noocaas oo kale. Soomaalida iminka nool siiba waqtiyadan dambe doodo fara badan baa aawan oo taagan. Dooda markaad inteeda badan isku soo koobtana aanuun hadalka bedinayn waxa wey laba shay buu badantahay. Qolo kasta waxay meel kala timintay ayay meesha la taagan tahay oo aanan muddo bii'ada tan iyo dhaqankii iyo waxa meesha ka jiray inay dhammaanteed si uga wax weyn uga baxsan yihiin. Marka qofku waxu meel kale ka keeno meel kale ka koobiyey hadduu halkan ka jeediyo natiijada ka soo baxaysay waa wax meel kale wuxuu tarayso meel kale anfacayso. Marka waxaan u baahanahay hoos in loo dego, doodaha socda laga qayb qaato, aqoonta lasoo bandhigo, buugta la keeno, annaguna marka sulibdaac taageerayaasheeda koowaad baanahay. Heli iyo hooba waan la garab joognaa. Waxaan ururkan aad ugu mahadnaqayaa oo waxa weeyaan hay soo jeediyeen ama ay ina barayaan in ay isku xidhaan meelaha ganacsiga iyo dhalinyarta maxaan ku dhahdaa hal abuurka ganacsi haysa, fikirka ganacsi haysa, ee aanan hayn maalgelintii in wax lagu maalgeliyo maxaan ku dhahdaa aan fankii hayn. Waxa weeyaan ururkan waxaan u rajaynaynaa in aan noqdo urur wax ku soo kordhiya waddanka ama magaalada ganacsatada iyo bulooyinka maxaan ku dhahdaa wax maalgeliya aanu insha Allah anaguna garab istaagi doono. Aad baan aad u mahadsan tihiin. Dhowr shay baan ballan qaadi lahayn aanan meesha ka qayb qaadan doono. Midiwaata koowaad tusaale ahaan jaamacadda khaasatan ardayda engineeringka guruubyay yihiin meelaha wax ku akhristaan baa inta badan ay leeyihiin oo u badan xaafado. Waxaan ballan qaaday inaan soo tilmaami doono meel bartaas la yidhaahdo Boorama Innovation Hub, wax lagu akhristo reading area ah, leh internetkii iyo shaahi, soo shaahi lagama helayo inaan halkaa taalo. Waayo waxay nagu muhiimsanaa imika xilligan dambe la joogo waa in la heli karo. Marka innovation mar hadday tahay xaggii loo sii guurayo waxyaabihii seerba iska ardo waan soo tilmaami doonaa. Waxaa kaloo kaga qayb qaadan doonaa inaan ka noqono customers annaga laftarkayagu aan nimaadno
هديلا هيرادو هلية داين فراغا لنا هاي وشي كان نمانا نمانا وحرسين هو كتيرا وقضبك سيد علي وشيغي اهيت صالحان بسمها يو خاصة محياني هاني خصيني بندقة وشيغي يونس ادمانوش على مركا وصاحا الغاضي وحصو باتيرا قابو عصو باتيرا innovations عصو باتيرا بسميو عصو باتيرا وباهاني لبندقة داتك الله بندقة والله شيغو لطوصو مركا عروضة مركا لفورو كم مقنان مينو هدانو كم مقنين ماشاسي هدي لاي راتاسي نو ونو بلان دادك لنا كله ويحي كلاية جانسيان اغنما دان داد حقا مشارع دي هيدا كوحران ناهي كله نكو سوحري دونا ان شاء الله هالكن ويحي نو فشنا حصو سارا روناتينا انا قونا ونو امد دونا يو ونو كفا يسن دونا وحاق رسكا دامو غلاد مستر تنها يو امي كسي سند كسير دا مينيس رانتي اللي بشي بقى دوهيمو anu waxaan aad u jeclaa taaga cilmi baarista research waxa la raabo oo raanti wuxuu soo saaraya dhibaato kasta waxa lagu xalay waa cilmi baaris weyn wuxuu soo saaray maxay problem ka si loo xalin lahaa solution kii uu keenaya sidoo kale waxa muhiim ah in dib loogu noqdo culture-ka iyo waxyaabaha dhaqanka inaan dib ugu noqono waxa wala isku haystaa Soomaalida waxay ka timiday balneen ogaano dad badan looga reebo cilmi badan waa ilaahay mahdi waxaan ku farxay barigii hore ee mashaallah quraanka markaan xafideenay tartanada gali jirnay شيخ يقول فدي هاي شو حسين بنا صبر واحد جعلان جري إن سيد الدقيقة ده كلا علم أن تي في ده لقى دقيقة ده كلا يوم ما هلا يوم بركا قبل كان بيجري إنت لو نسوي فريسيو نلا دوبو نلا معم الحمد لله محمد دوب ما سنيح وحنا ملاين يمك الدولي وندا يرنا هاي ما يعني كده بيني الحمد لله وانا سنا إن كي قف نكى قبي ياقي قبي هاي مالو دوات وان هينا ما شاء الله قفكي يعني مالو مهويسي سوغانتي صاحبك مختار حيله وديبي تحرمت وانا لوفرك